halkaan oo ah magaalada Mombasa ee gobolka Xeebta waxaa maanta lagu soo gabagabeeyay shir saddex maalmood ugu socday xildhibaanada laga soo doortay Waqooyi Bari ee dalka Kenya xildhibaanadan oo muddo saddex maalmood ah ku shiriyay hoteelka Serena ee magaalada Mombasa ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda ka taagan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya xildhibaanadan ayaa ka hadlay in dhibaatooyinka iyo sidoo kale horumarka ka jira deegaanada ismaamulka Garissa, Wajeer iyo Mandera oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Shirkan oo saddex maalmood socday ayaa waxaa laga soo saaray shir jaraa'id, waxaana shirkaas jaraa'id ka hadlay qaar ka tirsan xildhibaanadii ka soo qayb galay shirkan oo ka dhacay magaalada Mombasa. Haddaan nahay madaxda gobolka Waqooyi Bari laga soo doorto ama ku mathalo labada guriya baarlamaanka waddanka Kenya iyo dhammaan waxgaradkii deegaanka halkan waxaan isugu nimid inaan hoosta ka xariiqno 16 sano ka bacdii markii Kenya ay xorriyadda qaadatay 16 sano oo intiisa badan nagu dhaafay horumar la'aan iyo maalgashi la'aan deegaankeenna in maanta aan rabno in wixii hore wax laga bedelo annaga haddan madaxdiina hayna aanan ogolaanaynin in isgaarsiin la'aanta horumar la'aanta tamarta korontada oo dhulkeenna aad gabaabsi ugu ah dhammaan howlahaasi wax laga bedelo waxaanan dowladda siinaynaa talabixinno waafi ah tiro badan oo aan ugu sheegaynaa in ay tahay lagama maarmaan in dariiqadaasi maanta aan xariiqnay dariiqaasi maanta aan xariiqnay uu yahay kan aan rabno in lagu wado maalgashigana uu badnaado waddooyinka iyaga xilliga roobka aan la mari karin xaaladoodu ay aadka u liidatana wax weyn laga bedelo siiba ama ay ugu muhiimsan tahay isku xirka saddexda degmo ee Garissa, Wajeer iyo Mandera in deegaanada laftooda baarlamaanka laga soo doorto isku xir waddooyin casri ah ay yeeshaan quwadda korontada oo aad ama tamarta oo aad ugu gabaabsi ah deegaanka iyada lafteeda kor loo soo qaado oo maalgashi dheeraada la geliyo in waxbarashada iyo dhammaan howlaha kale ama dhibaatooyinka kale ee bulshada haysto wax laga qabto in aanan ogolaanaynin sidii hore in wax lagu sii wado annagana aan soo jeedno midnimada iyadana ay tahay muqadas hal codna aan ku wada hadlayna wixii hadda ka dambeeya intaas ayay ahayd dulucda maxameeshan aan isugu nimid oo saddexda maalmood aan u joogno gobolka Waqooyi Bari ku dhaqan waxaan u sheegaynaa in madaxdoodii ay heegan u yihiin u heelan yihiin sidii dhammaan dhibaatooyinka haysta ee muddada dheer soo haystay looga saari lahaa weliba sida ugu dhaqsaha badan aan talooyin wax ku ool ahna dowladda ku biirinay siinay xaqiijinaynana in la taabageliyo oo la dhaqangeliyo insha allahu tacaala. Magacayga waa Xuseen Weytaan Maxamed Cabdiraxmaan, Member of Parliament for Mandera East Constituency. Maanta waxaan iskugu imaanay Mombasa hoteelka la yiraahdo Serena Beach anagoo ka kooban MP-yaalkii laga soo doortay Northeastern Province meesha la dhihi jiray hadda berihan dambe waa county Garissa, Wajir, Mandera ilaa 30 MP-yaal senatayaal women rep nominated MPs marka la isku daro ilaa 30 ah annagoo ka wada hadlayna dantayna gobolka aan ka imaadnay Northeastern Province oo 3 county ka kooban waxaan aaminsanahay waqti badan sida Kenya ay xornimo u heshay in 3 county dib u dhac weyn aad nagu dhacay oo waddanka kale aan ka harnay arintaana ay keentay aan aaminsanahay 1965 ama 1965 waqtiga ay ahayd sanadka waraaq sessional paper number 10 la yiraahdo ayaa waddanka Kenya ayaa la qoray ayaa jirta waraaqdaas ayaa annaga dib u dhac nagu riday marginalization ama maartii xogay fuquuq ayaa nagu la riday arintideed markaan iska wareysanay waxaan sameeynay in aan usoo imaadna dantayna aan ka wada tashanna annagoo intaan oo ka kooban siyaasiin ah oo 30 gaareyna inaan xaqeena aan ridin wayna oo xaqi aan ku lahayn dowladda Kenya aan heli wayna waa nasiib darro.
inaan haqayna raadsanna nin wax haq kale oo qof kale aad leen uma socon haq ay countyal kale leedo uma socon haq ay constituency ka kale ay leeyeen uma socon kaayn yaan rabnaa kaayn wax kale oo raadinayna ma laha marka insha Allah hadda waan dhameeyna saddex bari ayaan joognay wixii aqli kulli nagu jiray iyo xikmad iyo professionals kaayn waan usu keenay go'aan waxaan ku gaarnay in aan laga noqdo meeshaan insha Allah isniinta ka bilaabta in aan marti aan sessional papers oo bedelaysna sessional papers nagula fuquqay in aan marti aan master plan ka soo hagaajin in aan madaxweynaha u geeyna in aan haqayna raadsana insha Allah waan ku guuleysanayna haddana statement ayaan bixinay statementadaas waxaan u sheegay wadanka Kenya iyo dadka ka imaaday North Eastern Province in madaxdiin ay u soo imaaday in aan marti aan sameeyna wada jir in aan marti farto kali fool ma dhaqday Soomaalida dhahda marka waxaan dhahnay xafiis kasta aan garacna aan state house tagna madaxweynaan raadina anagoo isla socono anagoo ku wada dagaalamayna oo haqayn rasaneen as north eastern members of parliament marka insha Allah idinkana faatixadana u kaalmay ducadahan ugu la soo kaalmay waan dadaalayna haqayna waan helayna insha Allah bidin la kariim wa salaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh internet balas wa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.